halkani waa bbc london afrikada bari saacaddu waa 9:00 fiidnimo oo buuro ah. kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastoo oo caalamka ku sugan tihiinba waa habeen arbaco ee khamiisi soo galayso bisha diseembarna waa 13 sanadka 2017. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a madaxdii muslimiinta ee ku shirtay istanbuul waxay soo jeediyeen in caalamku qudus u aqoonsado caasimadda falastiin. go'aankii la filayay ma yahay? caalamkuse ma aqbali doonaa? dalalkii carabta ahaa ee shirka qaybta ka ahaa iyagu ma aqbali doonaan? go-aankaaka adag hadday gaadhayaan dee waa yani waxyaaba badan bay u baahan tahay oo ay ugu weyn tahay dee quwadda waddamada islaamku inay tahay quwad la dareemi karo oo adduunyada yani wax ka taraysa. baarlamaanka soomaaliya way ansixiyeen miisaaniyaddii sanadka 2018. maxaase markii hore loo celiyey? maraykanka oo ugu baaqay dowladda itoobiya inay sharciga hor keenaan ciddii ka dambaysay dilal ka dhacay bariga dalka itoobiya ayaad sidoo kale maqli doontaan. waxaan kale oo aan idin hayaa warar ku saabsan xilwareejintii madaxweynaha cusub ee somalilan muuse biixi cabdi. dalalkii soomaaliyeed qaybtii jabuuti, qaybtii itoobiya, qaybtii kenya, somalilan waxay naga dhigan maanta qaybtii muqdisho. dalka ruwanda wuxuu soo saaray warbixin la xidhiidha gumaadkii sagaashanaadkii ka dhacay dalkooda. faransiiska ayay eedeeyeen. wararkii cayaaraha iyo qodobo kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeenna caawa iyo caalamka. aadan maxamed cabdi saalamiin ayaa isku soo dubariday, anigoo cabdixaafid cawir ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya. halkani waa london. marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da mawlid xaaji cabdi ayaa inoo haya. mawlid mahadsaned cabdi xaafid. kulankii ay lahaayeen waddamada muslimiinta caalamka ayaa lagu caddeeyey in aqoonsigii madaxweyne trump ah uu u aqoonsaday magaalada qudus caasimadda israa'iil macnaheedu in uu yahay in maraykanka uu ka tanaasulay doorkiisii mas-uuliyadeed ee hindisaha nabadda. bayaankii ugu dambeeyey ee shirka ka soo baxay ayaa lagu soo qaatay hadalladii uu jeediyey hogaamiyaha falastiiniyiinta maxamuud cabaas, kaasi oo u sheegay shirka madaxda 57 waddan oo islaamka ka socday in maraykanka uu dhinac u xagliyey, islamarkaasna dadkiisu aanay aqbali doonin in uu ku yeesho wax door ah qorshaha nabadda. madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa farta ku fiiqay in aqoonsiga magaalada Qudus loo aqoonsanayo caasimadda Falastiin in uu noqon doono tallaabo horumar leh oo gobolka uu qaaday. maanta waxaanu si rasmi ah ugu dhawaaqnay in aan aqoonsanay Qudus oo aan u aqoonsanay caasimadda Falastiiniyiinta. aragtida had iyo jeer caasimadda Falastiin waxay ahayd magaalada Qudus, sidaas ayayna ahaan doontaa. waxaan sidoo kale jeclaan lahaa in waddamada kale ay u aqoonsadaan Qudusta la haysto caasimadda Falastiin. waxaan qabaa in ay tani tahay tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo ay u heeliyaan dhammaanba walaalaheenna iyo gabdhaheenna adduunka ee doonaya cadaalad iyo nabad. ururka laanqayrta cas ayaa sheegay in xaaladdu ay si weyn uga liidato 10,000 oo qof oo qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ee ku sugan Myanmar wixii ka dambeeyey rabshadihii bishii Agoost. Dominic Steelhart oo hagaasimaha howlgallada Red Cross ayaa sheegay in suuqyada iyo dukaamada la xiray, beeraleydna ay joojiyeen in ay tagaan beerahooda. Mr Steelhart oo tagay Myanmar ayaa sheegay in muslimiinta Rohingya iyo dariskooda buddhistaha ay aad uga welwelsan yihiin midba midka kale. 650,000 oo Rohingya ayaa u qaxay Bangladesh, laakiin waxaa laga yaabaa in kala bar in ka badana ay ku nool yihiin gobolka Rakhine ee Myanmar. dowladda Ruwanda ayaa daabacday warbixin ay ku sheegayso doorkii Faransiisku ku lahaa gumaadkii dalkaasi ka dhacay sanadkii 1994, kaasi oo lagu xasuuqay ku dhowaad 800,000 oo qof oo u badnaa dad cirqigoodu ka soo jeedo Tutsiga iyo Hutuga qunyar socodka. warbixinta ayaa ku eedeysay saraakiisha Faransiiska inay fududeeyeen in hubka uu soo galo Ruwanda intii laisku diyaarinayay gumaadka. waxaa kaloo lagu eedeeyey Faransiiska in uu u ogolaaday kuwii ka dambeeyey xiisadda inay ku shiraan safaaradiisa magaalada Kigali
ayna gabaad siiyaan markii uu dhacay dilku kadib. Dowladda Faransiiska weli jawaab kama soo bixin eedayntaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa b b c. xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee waddankaasi Mareykanka ayaa ku baaqay in la hakiyo codaynta ugu dambaysa ee isbeddelka ballaaran ee canshuuraha ee garhayeenka uu ka yahay madaxweyne Donald Trump. tani ee ku dambaysay guushii la yaabka lahayd ee doorashada sanadka ee ka dhacday gobolka Alabama. hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee sanadka Jack Schumer ayaa sheegay in ay noqon doonto qalad in la dhirindhiriyo sharciga canshuuraha ka hor inta Jack Jones uu ku fariisanayo kursiga toddobaadyada soo socda. Today we Senate Democrats are calling on Mitch McConnell to hit pause on his tax bill. maanta xubnaha sanadka ee xisbiga dimuqraadiga waxaan ugu baaqayaa Mitch McConnell inuu hakiyo codaynta ugu dambaysa ee sharciga canshuuraha ilaa inta laga dhaarinayo senator Jack Jones. Jack Jones ayaa noqon doona senator si toos ah loo soo doortay oo ka socda gobolka Alabama. guddoomiye ma magacaabin isaga, wuxuu ku guulaystay doorasho. waxayna noqon kartaa qalad in jamhuuriyiinta sanadka ay ku ansixiyaan sharciga canshuurta iyadoo aan la siin fursad senatarka cusub ee la doortay si uu codkiisa u dhiibto. ugu dambayntii, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku yaboohay in ka badan $100 milyan oo dollar oo ay ku bixinayaan howlgallada ciidamada galbeedka Afrika ee loo dhisayo in ay kula dagaalamaan gobolkaasi dagaalamayaasha jihaadiyiinta. ciidamada loogu magac diray Gashan Saaxil ayaa ka kooban waddamada Mali, Jaad, Burkina Faso, Niger iyo Mauritania, waxaana ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Faransiiska iyo nabad ilaaliyaasha qaramada midoobay, iyadoo la filayo in howlahooda ay bilaabaan sanadka soo socda. si kastaba ha ahaatee, Aljeeriya oo gobolka kaalin liibaax leh ku leh ayaan taageerin ciidamadaasi. warkii dunida waa naga intaha. dib idinkugu celiyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo qaybaha kale ee idaacadda. mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayay wararka b b c da barta Facebook ayaad dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. halkani waa London. sidii aad dhegaystayaal warkaba ku maqlayseen, kulankii madaxda muslimiinta ee magaalada Istanbul ayaa lagu soo gabagabeeyey baaqbeesha caalamka ay ugu soo jeediyeen in bariga Qudus ay u aqoonsadaan caasimada Falastiin. waxa kale oo ay sheegeen in go'aankii Mareykanku uu qaatay uu ka saaray inay qayb ka sii ahaadaan wadahadalada nabadda ee gobolka. kulankan degdega ahaa oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 oo muslimiin ahi ayaa ka dambeeyey kadib markii muslimiintu ay ka carootay go'aankii uu madaxweyne Donald Trump Qudus ugu aqoonsaday caasimada Israa'iil. madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Qudus loo aqoonsado caasimada Falastiin ay tahay tallaabo u wanaagsan gobolka. waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqnay in aan u aqoonsanay Qudus caasimada Falastiin. sida aan qabno Qudus waxay ahayd mar kasta caasimada Falastiin, siyaasi ayayna ahaanaysaa. waxaan jeclahay in dalalka kale ay u aqoonsadaan Qudus magaalada la haysto ee Falastiin. waxaan filayaa in tani ay tahay tallaabo muhiima oo weyn oo horey ay u qaadeen dhammaan walaalaha dunida ku nool ee doonaya cadaaladda iyo nabadda. haddaba goorsii horeysay ayaan Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo ka faallooda arrimaha Islaamka aan kula xidhiiray khadka telefoonka London, waxaanan weydiiyey in go'aankii laga filayey dalalka Islaamka ee ku shirayay Istanbul ay gaareen oo uu ka soo baxay. marka la eego sida dee haatan adduunyada ku dheelitirkeeda xagga awooddu ay tahay, go'aanka go'aanna ka adag dee yacni way u baahan tahay mandaqada iyo Falastiin iyo qadiyada meesha ka taaganayba. laakiin maadaama ay arrintu tahay Quds, waxa weeye waxay ila tahayaan wixii ugu magaranaysa suurogelayay go'aanka ayay la yimaadeen, waayo waxay noognahay go'aanka ka adag haday gaadhayaan dee waa yacni waxyaaba badan bay u baahan tahay oo ay ugu weyn tahay dee quwadda waddamada Islaamku inay tahay quwad la dareemi karo oo adduunyada yacni wax ka taraysa oo meesha ay istaagto iyo waxa ay magaranaysa u bareedho looga baydhayo ama lagu tagelinayo, taasina ima kama muuqato. waa tahay Sheekh Maxamuud, haddii aynu baaqa eegno in Qudus beesha caalamku ay u aqoonsato caasimada Falastiin, marka laga bilaabo waddamada carabta ee maanta shirkan muslimiinta ku jiray,
iyaga haddii laga bilaabo iyo beesha caalamku ma u hoggaansamaysaabaad isleeday? Horta baaqa ka soo baxay maanta magaalada Istanbul iyo shirka uu qabanqaabiyey Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Turkiga waa baaq u jeeda adduunyada. Amar la leeyahay yani ha loo hoggaansamo maaha, ma la yeelaya marka ay runtu tahay. Waxa weeye dee haddii hadal iyo ta'yiid iyo yani cambaareyn lagu qaban karayo Maraykanka mooyaane wadamadii shiray golaha amniga waxa weeye dhammaan waxay yidhahdeen way cambaareeyeen. Dalal ay aada isugu dhow yihiin Maraykanka oo Faransiiska iyo Ingiriiska ka mid yihiin ayaa kasoo horjeestay. Ruushka iyo Shiinaha iyo quwadaha kale maanta adduunyada dee yani tanaxweynaya ee wax la iskaga tiraya dhammaantoodba way cambaareeyeen. Laakiin waxa weeye meelmarintiisu iyo yani in loo hoggaansamaa waxay ku xidhan tahay arrimo yani baaq meel laga soo saaray iyo wadamo intay maalin ama laba shireen warmurtiyo soo saaray wax ka weyn oo ka ballaaran baa loo baahan yahay. Waa tahay Sheikh Maxamuud, haddii aynu eegno wafdiga ka tegay wadamada carabta qaarkood gaar ahaana Sacuudiga iyo Masarba wasiiro ayay ahaayeen, waxaa kale oo jira tuhun ah in uu Donald Trump u aqoonsado Qudus caasimadda Israa'iil ka hor intii aanu ku dhawaaqin inay wax ka ogaayeenba. Tuhunkaas aad u aragtaa? Dee tuhunkaasi waa tuhun. Tuhun waxaa la yidhahdaa wax cad oo soo baxay ma aha. Dalalka aad sheegaysa ee carbeed bucfi iyo taagdarro haysata way jirtaa guud ahaan. Inay wax ku ogeeyeen iyo inay wax ku ogeyn labaduba wax suuragal weeye. Laakiin arrintu waxa weeye maanta marka la yidhahdo caalam alcarabi iyo caalam alislaami labadaba yacni maydaanka laysku hayo ee yacni raganimada geya waxaa ka maqan masalan dalka laba Masar oo kale carab ay Masar ka maqan tahay laba tuugo isuma geyn karaan waynu ognahay. Waxaa jirta yacni xaggii dhaqaalaha wadamadii u badnaa oo wadamada basool kale ah shiradii iyo maxaan ku raadayay arrimihii kale ee dhaqanka iyo afkaarta iyo xuduudda military dalalkii ayo ay ka mid yihiin Masar iyo Pakistan, shiradii dadnimo oo Indonesia ay ka mid tahay, horumarkii xagga dhaqaale oo Turkiga iyo ay matalan dee astaan u yihiin, waxaasoo dhammay wax yani kala soorsoormay weeye oo aan isla socon. Sheikh Maxamuud Sheikh Dalmar oo goorsii horeysay khadka telefoonka igu waramay ayuu u kaasi ahaa asxaabta Facebook qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibatay. Maxamed Caalin oo jooga magaalada Baladhiig ee gobolka Togdheer waxa uu leeyahay kulankii madaxda Islaamka ee kusoo gaboobay Turkiga waan soo dhoweynayaa, waxaana fiicnaan lahayd inuu Sacuudiga doorkiisa siyaasadeed ka qaato arrinta Qudus. Halka Xasan Fanax Bilay oo joogaha Bacad Weyn uu yidhi baaqa madaxda Muslimiintu waxa uu u muuqdaa mid aan deg jalaq loo siin doonin, aragta Falastiin ee Qudusna waxa uu u baahan yahay qadiyad Islaam in lagu eego. Cabdulcasiis Daahir oo jooga Badhaxaawo gobolka Gedo waxa uu isaguna leeyihiin haddii ay soo saareen hogaamiyaasha Muslimiintu go'aankan ay soo saareen maaha mid laga filaayay. Qaar ka mid ah asxaabta Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Halka aad dhegeystayaal nagala socotaana waa London. Waa hagaag warar ku saabsan xil wareejintii maanta xilka lagu wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo soo socda, iyo weliba warar kale oo xiiso leh iyo wararkii cayaaraha, balse baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyaddii sanadka 2018-ka. Hore ayaa miisaaniyadda loo celiyey iyada oo laga biyadiiday guddoomiyaha guddida maaliyadda miisaaniyadda qorsheynta iyada xisaabtanka hay-adaha dowladda xildhibaan Cali Cabdi Cismaan ayaan goorsii horeysay kula xidhiiday khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho, waxaanan bal weydiiyey miisaaniyadda la ansixiyey. boqolkiiba 94.8 waxaa dhowatay dhanka qarashka dowladda ay gasho amba maartin qarashka lagu wado xafiisyada amba ciidanka iyo adiga waxaa wax la yiraahdo waa difaaca iyo amniga au badnaate iyo xafiisyadii waxyaabihii qarashka lagu wadi lahaa waa wuxuu noqday boqolkiiba markii loo fiiriyo miisaaniyadda wuxuu ka yahay 94.8 halku uu ka yahay halku uu ka yahay dhanka horumarinta ee bulshada 5.2%. Marka runtii wax u baahan in fara loo qaado dowladduna sara u qaado canshuur aruurinta gudaha canshuur aruurinta ay ka samayso, dakhliga sara loo qaado, arrimaha bulshadana sara loo qaado. Waxyaabaha annaga mar walba aan xoog aan saarinay waxay ahayd in sare loo qaado dhanka arrimaha bulshada. Waa tahay xildhibaan Cali, waxa aad sheegteen inay jiraan lacag
قارسة أفر يصدن مليان أو دودوب كالوغسو قدبيي ما حيث هالعك تاسي وما حاسة كوضان دودوب دودوب وحان كوضنا يعني يدو حيكا كوضان تهي مضحيو مضح قيريا قيروت حيكا كوضان تهي ماركا وساب ساب هيدس وحلو يفعلو ماركا ساب هيدس كاسي أيا لعقا ميلكا لدودون كجبتي نسكسو عرورني عن بحني لعك تاسي هلا فافاي سي عن مر والبا سي سي جون جون انت اوسو قادن لهين وا هاغاغ ان 2.47 مليون وا لعق ابدان دولتو دلكا او دن غانت كوما هايسو لعقتاس حقايه كاي مانيسا فونتي ماركي لو ايغو لعقها او لعقها بدانكو 403 وهي كاي مانيسا ديرها ديبدا 407 وهي كاي مانيسا ان غدها ماركا دولتو وأنت بدن هذا وحيابها أو أنت بدن كتشو بشو داخل الجودها ودكبة يربورك إيوه إن يرو كون أو مجال المقدس ولا كقابل مركا هذا حاسة أتو إشكودي لتر أو داخل الجودها أو وزارة المالية أي وده مع الجبل هذا إن إلا فرنسيتو سدي داخل لو لو وزارة لها هوشة نويس أتا إن وقتهاي نحل بنا على أرضي وما حصلت waxa kale oo miisaaniyada ku jiray 200 oo kun oo loo qoondeeyay Soomaaliland arintaasi ma jirta 200 oo kun Soomaaliland ma la geynaya ma u baahan tahay maadaama oo aynu ognahay in Soomaaliland ayagu ku dhawaaqday ay goonaysuta ku dhawaaqday oo ay sheegeen in aanay ka mid ahayn dawladda federaalka Soomaaliya miisaaniyada maxaa laga daraya miisaaniyadaasi waxyaabaha aan u muujinay waxa kamid ah waxaan ugu talgalnay 200 aan meesha aan u dhignay waxa kamid ah waa wada hadalada waa Soomaaliland iyo dawladda federaalka xilliban ala adoo iga raaliya laakiin sida loogu qorin waxa loogu qoray in loogu talagalay maamulka Soomaaliland marka lacagtaasba waxa aad leedahay waxa loogu talagalay wada hadalada sidii miisaaniyadii horeba loogu daray saas miya wa horta markii loo eego siiqadii hore waa siiqadaasi waan bedelnay waxaan ka dhignay waa wada hadalada dawladda federaalka iyo Soomaaliland marka taasan siiqada umba markeen si gooniya siiqada si kale ay u qorneen mooyey waa anaga sida u wadno waa sida hadalkaasina waxa uu dambeeyay xildhibaan Cali Cabdi Cismaan oo goor maanta ah igu warramayay khadka magaalada Muqdisho isagoo aan ka wareystay miisaaniyadda la ansaxiyay dhageystayaal wali waxayna soo socdaa warar ku saabsan xil wareejintii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee xilka lagu wareejiyay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo waliba wararkii cayaaraha balse Mareykanka waxa ugu baaqay dawladda Itoobiya inay sharciga keenan cidii ka dambeysay dilkii dadka badan 15 qof oo salaasadii lagu dilay bariga dalka Itoobiya maalmihii u dambeeyayna waxa sii kordhay iska hor imaadyada qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalkaasi Itoobiya dhowr gobol oo ka mid ah wariyaha BBC-da Emmanuel Ingunsa ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Addis Ababa waxaana inoo soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Salamin hadal qoraalaha uu Mareykanku soo saaray ayaa waxa uu dareen ka muujiyay warbixinta ku saabsan dagaalka iyo rabshadaha ka dhacay magaalada bariga ku taala ee Jelenko. Mas'uuliyiinta gudaha ayaa waxa ay sheegeen 15 qof inay ku dhinteen, qaar badanna ay ku dhaawacmeen xilligii ay rabshadahaasi dhacayeen, taas oo ay dadka deegaanku ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya. Goob jooga ayaa BBC-da u sheegay in ciidamada dawladdu ay si aan kala sooc lahayn ay u toogteen dadka kuwaasi oo mudaaharaad ay wadooyinka isugu soo baxeen kaga cabanayay dilka loo geystay arday ka yimid gobolka Oromada. Dilka ayaa kiciyay mudaaharaadyo ay dhigeen ardayda jaamacadda ee gobollada Oromada iyo Amxaarada kuwaas oo lagu tiriyo 60% tirada dadka reer Itoobiya. Dhinaca kalena tiradada ayaa ku dhintay 10 kunna waa ay ku barakaceen tan iyo markii isku dhacyadii dhimashada lahaa ay ka dhex qarxeen qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada bishii September ee sanadkan. Aadan Maxamed Cabdi Salamin aad ayuu u mahadsan yahay. Ka dhageysa BBC Somali mobilekaaga raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
وهذا كله نص سعودي جستيال واحد كم ده رواندا أو قرال وربحنا كسو سارتاي جماد كي كده عيسى جاشنات كي فرانسيس كناه أي واحد كده ده يعني بس حرمت ما ده حتوي ده مقالة ده هرجع ساء تمورد إسكت تقول ده واقعي ما ده بناني ده إسمال لان واحد ما أنت لقوا سوق قبل جميع حفلة ده دارين تي على مسار كم ده حوينها عصوب دوان لدورة موسبيح عبد يكوحين كيسة عبد الرحمن عبد الله السيلعي مناسبة ده واحد كسو قريب كله سفيرة كسر ده كم ده قيروب UK iyo wufud wasiir ro iyo xildhibaano kale oo gaaminayeen oo ka kala socday dalalka Djibouti, Ethiopia iyo Kenya. Munaasabadda oo lagu soo marti qaaday marti sharaf ka hor laftay 1500 ruux waxa kale oo joogay murashax xisbiga mucaaradka ee Uud Faisal Cali Waraabe ee la tartamayay Muuse Biixi hase yeeshay waxaan xafladda ka soo qayb galin murashax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo xisbigiisa. Xafladda waxa kale oo joogay madaxweynaha hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin iyo saddex madaxweyne ku xigeen oo hore u soo maray xilka. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Axmed Saciidiga ayaa warbixinta go'doon maanta nooga soo diray Hargeysa oo goobjoog ka ahaa xafladda isagoo ku eegaya khudbadihii madaxweynayaasha waxaana warbixintu ay ku bilaabmaysaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya madaxweynaha cusub waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo taacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo taasi waxa ay dhaartii la dhaariyay madaxweynaha la doortay oo imi ka badi noqonay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dadka madaxweynuhu halkaas waxa uu ka jeediyay munaasabadan il wareejintii dhaartii isugu jirtay badweyn oo badisana wuxuu ku soo qaaday arrimahan dalalkii Soomaaliyeed qaybti Djibouti qaybti Ethiopia qaybti Kenya Soomaaliland waxay naga dhigan maanta qaybti Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagu qaranka Soomaaliland ixtiraafsan ay ka soo qayb galaan aan filayna in dhawaan ka soo qayb gali dooraan oo aan iskaashan doono oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno laakiin ay arrinta iyadu suurtoweyday inay mid noqoto durfee dhacay awood deetaranni waliba dawladdiisa iyo qaranka gaar u dhistay iyagana waa u dacaana dhibaatooyinka ka baxaan iyagana waxaan ka rajaynaynaa waan baliyaan wixii talaabo horumarayaan u sameeynaa aanu sheegayna caalamka inaan deyn nagu lahayn waa kuwa halka fadhiye inaan cidalteen magsa waan banka adduunyada ee weynna caawinin oo banka afrikana caawinin oo dawladaha carabeedna caawinin oo kuwa muslimkana carabina caawinin doorashadayada iyo hawlahayga ilaahay iyo umada soomaalida baas ka tashaday walaalaha soomaaliya soomaaliya jooga xamra waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo wadada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dawladda sheeye ciido aad halka halkaas ka hadlay madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaayo ee xilka wareejiyay farxad yareereen aan la soo koobin karinayo ay tahay inaan fagaarahan ilyartu isqabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyadii qaranka ee dubadeeda saarnayd isla markaan aan halkan ku soo calaamo saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib munaasabadda waxaa kaloo ka hadlay madaxweynihii kasii horreeyay madaxweynaha xilka wareejiyey Daahir Riyale Kaahin oo isla dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub madaxweynaha gaar ahaan waxa kula dardaarmaya waa inay dadka reer Soomaaliland ku wada siman yihiin cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kale kaaga dhownahay jiraada waa inayna meesha iman waxaa muuqatay ololihii doorashadiina xisbiyan sabaysanay inaan kaga baxsano maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda qabyaaladdu waa waxa la burburinaya aakhirkeena ee ay ka dhamaan lahayn walaalaha konfurta Soomaaliya joogi xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimada ay noqoto wax ka sareeya qabiilka taana waa kugula dardaarmaya waxa kale oo kugula dardaarmaynaa muddada madaxweynaha inaad la tashato cid kasto oqoon leh iyo cid kasto waayo arag ah balse ay noqoto go'aanku mid adiga ka soo baxa waa inaynan meesha jirin cid shaarkaaga gashata oo muusanka wakiil hayta
munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen ilaa dad 2,000 kor u dhaafay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ilaa dhowr safiir oo ka mid yahay safiirka EU da ee Soomaaliya iyo safiirka dalka Britain ee Soomaaliya oo isagu halkaasi ka sheegay safiirka Britain in ilaa lacag gaaraysa $25 million oo dollar oo wajiga labaad ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ay ugu deeqayaan Soomaaliland doorashada kadib. Waxaana uu sheegay in wada shaqayn dhow la yeelan doonaan Britain la yeelan doonto Soomaaliland xagga mashaariicda horumarinta iyo samafalka. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wufuudka kala socotay dalalka jaarka uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo isagu hogaaminayay waftigii ugu ballanay ka soo qayb galay munaasabadda oo 30 qof ka badan oo inay ku jiraan ilaa 3 wasiir oo kale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Cali Cabdi Faarax. Waxaa kaloo ka hadlay halkaasi in wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide oo isaguna sheegay inay wada shaqayn ay la leeyihiin Soomaaliland ayna sii wadayaan ayna ku faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee la doortay la shaqayn doonaan. Waxaa kaloo iyaguna jiray wafti ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo madaxweyne xigeenka Cabdilxakiim Cigaal iyo wafti kaloo ka socday dalka Kenya oo ay iyadana hogaaminaysay Marwo Safiya Cabdi oo sheegtay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee loo doorto baarlamaanka dalka Kenya. Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Waa hagaag ee dowladda Rwanda ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegeen lugtii uu ku lahaa iyo wixii uu ka ogaa Faransiisku gumaadkii ka dhacay dalkaasi sanadkii 1994. Wasiirka arrimaha dibadda ee Rwanda, marwada la yidhaahdo Louisa Moshekiwabo, ayaa sheegtay in ay warbixintan u direen Faransiiska oo ay ugu baaqeen in ay jawaab ka soo bixiyaan mas-uuliyadooda. Weli dowladda Faransiisku kama ay soo jawaabin. Wariyaha B B C da Ane Soy ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Nairobi. Mowlid Xaaji Cabdi ayaa inoo soo jeedinaya. Dowladda Rwanda waxa ay sheegtay inay si weyn ugu qanacsan tahay tallaabada lagu xusay qaraarka ama bayaanka loo bixiyey Musa Report, kaasi oo ay diyaarisay shirkad dhinaca qaanuunka ka shaqeysa oo fadhigeedu yahay waddankaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Rwanda waxa ay ku xusaysaa qoraalkaasi in ay dowladda Faransiisku qayb ka qaadatay in ay waddankaasi ku soo qulqulaan hub aad u fara badan, isla markaasna safaaradda waddankaasi Faransiiska ee magaalada Kigali xilligaasi ay siisay gabaad dadkii ka qayb qaatay xasuuqaasi oo socday 100 maalmood. Rwanda wasiirkeeda amuuraha dibadda Lucie Moshikobo waxa ay sheegtay inay si weyn u taageerayso bayaankan, isla markaasna ay ka dalbanayso in la sameeyo tallaabooyin baaritaan ah oo ku aadan doorkii Faransiiska oo kalahaa gumaadkii dhacay sanadkii 1998. Waxaa jiray guddi baarlamaan oo dalkaasi Faransiiska ka dhisan oo sheegay in ay jirtay door Faransiiska uu ku lahaa arrinka. Intii uu ku jiray booqashadiisa waddankaasi madaxweynaha waddanka Faransiiska waa madaxweynihii hore Nicolas Sarkozy uu ku tegay dalka Rwanda, waxa uu bayaamiyey in dalkiisu uu sameeyey qaladaad waaweyn oo xukun oo ku aadan gaboodfalladii ka dhacay dalkaasi Rwanda, gaar ahaan kuwii markaa arintaasi qaybta siiyey in ay dhacaan gumaadkaasi. Mawlid Xaaji Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay. Halka aad dhegaystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee B B C da. Bal hadda isla Mawlid mar kale aan ka codsado wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Mawlid, kooxo badan ayaa goordhow ishaleelaya. Ha, goordhow oo saacad iyo bar ay ka dhiman tahay horta dalkani Ingiriiska ciyaar adag ayaa ka dhici doona Premier League, laakiin haddii aynu wax yar u waacno ciyaar xiiseleh ayaa ka socota magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kooxda Al Jazeera ayaa waxaa la ciyaaraysa kooxda Real Madrid, waana ciyaar ka tirsan koobka FIFA oo ay markaasi ku hardamayaan labadaasi kooxood. Real Madrid goolka daqiiqadii 14-aad ayaa lagala hormaray, ciyaaryahanka kale Da Silva ayaa goolka kala hormaray, laakiin Ronaldo ayaa daqiiqadii 53-aad goolkaas markaa kasoo bareejiyay kooxda Al Jazeera. Ciyaartuna hadda waxa ay maraysaa daqiiqadii 70-aad. Haddii aan dib ugu soo laabano dalkan Ingiriiska, Premier League ciyaara aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhici doona. Kooxda Arsenal waxay tigi doontaa garoonka
ku yaala bariga magaalada tan London ee kooxda West Ham, waxaana sidoo kale jirta in Brighton ayana ay marti u tahay Tottenham, Manchester United waxay la ciyaar doontaa kooxda Bournemouth, Liverpool waxay soo dhaweeyaan kooxda West Bromwich, Swansea City iyo Manchester City waxay wada ciyaarayaan, Leicester City Southampton ayay la ciyaar doontaa, Everton Newcastle ayay marti u tahay, marka ciyaaruhu waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waa hagaag mowlid Manchester United iyo Manchester City weyn ogeen wixii kala qabsaday si talkay wax marisay. United ma isla lahayd Bournemouth inay aradaba kula aad baa loo yaabaa, laakiin kooxda Bournemouth inkastoo guriga Manchester United lagu ciyaarayo haddana laakiin laftigeedu ma sahlana. Dhinaca kale kooxda Newcastle 300 milyan ayaa lagu wadaa in lagu gato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mowlid Xaaji Cabdi, qodobkaasi ciyaaraha ayaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenna caawiya caalamka. Uu aadan Maxamed Cabdi Saalamiin isku soo dubriday, anigu Cabdixaafid Cawil Ismaaciil idinla socodsiinaya Mowlidna uu warkaynu akhriyayay tan iyo berito. Haddii ilaa idmo toddobada subaxnimo, waqhtigiina sidaas iyo nabadgelyo.